dhalinyaradan Soomaaliland ee jaamacada ka soo arday soo baranayay 16 sano oo ay xaafadoodu dan yar ahayd oo silic dadex way la baray dhalinyarada skillskiin oo dadka ugu population ka badan le Soomaaliland balse caqabada ugu xun ee ka jirta ay tahay in 900 ay bilaa amal yihiin dhalinyarada aqoonyahanka ay ka soo baxay jaamacadaha dalku mana jiro qorshe cad oo dawladeed oo lagu horumarinayo sidii dhalinyarada shaqo abuur loogu sameyn lahaa iyadoo gobolka Gabiilan uu ka mid yahay gobolada lagu sheego inay yihiin kuwa ugu khayraad ka badan leh qaar kamida dhalinyarada magaalada Gibiley ayaa iyagu sheegay in aanay hadda ka qoomamaynayaan waxbarashada iyo xilligii dheeraa ay wax soo baranayeen maadaama ay shaqo abuur aan lagu hayn gudaha Soomaaliland shaqo la'aan baa sanba aad u jirta oo maxraad aragtay imka barnaamijkan shaqo qaran oo kale taa markii Gabiley leegto gobolada kale imka Gabiley kale waxa fariisay ilaa 200 waxa dhici kartaa in laga qaato 30 marka 30 kaasina taa inoo ku filayn xagga gobolada kale 70 iyo laga qaato 60 imka waxa quro jirtay dawladda hoose meesha quro imka isla lagu hayo dawladda hoose weeyaan dawladda hoosena dhabartaabashay iyo odayn baa lagu tagaa marka horta inaad shahaado fiican haysato wax ka fiican inaad aqal fiican leedahay oo fiican oo si final bay dhaabeen ka si final hadda leedahay meel walba galaysa si final hadan haysan wax la waad imka ayda la arsan marka wax leena dhalinyarada Soomaaliland in hoos loo eego waliba dhaariyanta reer Gabiley oo in gaarkan ayaan dhawid baraa bulshada ina shaadadii gubaya waxa weeye qorsha la'aanta ay xukuumadu xagga dhalinyarada ay ka gaarsiisan tahay bay ku sheegayaa in ka shaadada gubay ay bilaa qorshaha ay tahay in dadka la jeheeyo oo dhalinyarada shaqo loo sameeyo in ka guba jeedaya anaga in yar jirnaa imka inaanu gubno shaadadii laftirkeedii arday soo baranayay 16 sano oo xaafadoodu dan yar ahayd oo silic ku soo koray 16 ka sano kadib markuu bilaa camal meeshii deesoo joogsado ee ahayd xilligu xaafadoodu deesoo ka fiilaha maxaa ka falxuntaa taa ayaa dhalinyarta u horseedisa inay dalka nacaan dhalinyaradii maanta Soomaaliland waxa ragaadiyay shaqo la'aan aad u baahsan madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland maali dhawid ka hadlayo la 900 sideetan dhalinyarada Soomaaliland waa bilaa camal buuri waxaa ka sii daran haddaba 900 dhalinyarada ku nool gobolka Gabiley waa shaqo la'aan aad u baahsan ba haysata oo waayo saamigii la siinayay marka la eego qaybta ay ku leeyihiin gobolka Maroodi Jeex oo kale aad bay u yartahay haddaba waxa la isweydiinaya maxaa lagaga bixi karaa shaqo la'aanta baahsan ee maanta taala dalka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaa lagaga bixi karaa kow in loo sameeyo industrigii oo ah warshadihii qodobka labaad oo ah in loo sameeyo agriculturekii saddex waa in la baro dhalinyarada skillskii oo haddaynaan haynin farsamo skillsa oo technician oo wanaagsan waa inaan haynin ma sii socon karno lamana sii hagi karo dhalinyarta Soomaaliland waa jiilba jiil buu soo gaadhayaa marka dhalinyarta in la hago oo loo furo shaqooyin oo dee waayo waxaad arkaysaan iminka matalan waxaaba la sameeyey dhaan baa loo sameeyey gobolka Gabiley dhaamkii loo sameeyey 2 sano u shaba ku xidhanyay golaha deegaanka Gabiley way samayn karayaan inay dareen soo jeexaan oo beeraha bannaani galuley la beero ilaa biyaha wax kale looma samayn fadhiye oo halkaa la beero ilaa shabeelle halkaana ilaa galuley la beero khudaarta maanta Itoobiya ka soo gelaysa 8-9 bilood wax ka yar ayaa dalka loogu soo saari karaa intaasoo dhalinyarina beerooga way beeran karaan oo way geli karaan waxaan ka sheegayaa shaqo la'aanta uga hadlay ka jirta dhalinyarada haysa Maroodjeex buu dhaga Maroodjeex oo dhalmaa gobolka Gabiley shaqo la'aan badan oo dhalinyarta haysa way jirtaa marka wasiirada gobolka xukuumadda dhamaantood waxaan halkan ka leeyahay shaqo la'aanta dhalinyarada Gabiley ugu badan haysa oo gobolka ugu badan ee dhalinyaradooda bilaa camal yihiin bismillaahir rahmaanir rahiim waxaan ka mid ahay dhalinyarada gobolka Gabiley gaar ahaan dhalinyaradii 2010kii ilaa 2012kii waxbarashada ka baxday ilaa maantana shaqo dalka taala ma jirto sababtoo ah maanta waxa la horumarinayaa ninka maanta aabihii nafsadka yahay amba uu wajiga leeyahay ayaa la shaqo geynayaa shaqo qarantiina maanta waxay ku xiran tahay gobolka Maroodi Jeex aan hoos tagno mase aanu ka helo 20 qof amba 30 qof wax ka yar taasi ayaa sababtay in gobolka Gabiley dhalinyaradeedu balaa shaqo ay noqdaan oo ay maanta fadhiyaan bunka iyo suuqyada magaalada Gabiley iyagoo jaamacadihii soo dhameeyay Sekeriya Nuux Ibraahim telefishinka CBA gobolka Gabiley.